Doorashadana soo bilaabatay 12 November oo haatan laga joogo muddo 4 bilood ah ayaa ugu dambeyntii lagu soo gabagabeeyay xarunta Tandada Afisiyooni ee magaalada Muqdisho. Waana doorashada kuraastii gobolada Waqooyi ku matalayay baarlamaanka 12-naad ee Soomaaliya, kuwaas oo ka kooban 64 kursi oo aqalka hoose ah iyo sidoo kale 12 kursi oo aqalka sare ah. Mas-uuliyiin ugu sarreeya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda gabagabada. Ugu horreyntii, guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee SEED ee gobollada Waqooyi Khadar Xariir ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay doorashadani soo martay heerar kala duwan, isla markaana ugu dambeyntii ay ku guuleysteen inay soo gabagabeeyaan. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaraha gacantii uu naga siiyey doorashooyinkan inay qabsoomaan khaasatan Somaliland. Sidoo kale waxaan aad iyo aad halkan uga mahadcelinayaa saraakiisha kala duwan ee magacooda xusi karin ee aad iyo aadka u faraha badan leh ee macnaha howlkarnimada sameeyey ee noo suurtageliyey inay doorashadan si amniya noogu dhammaato oo maanta ugu dambeysayna maaragtay sida hagar la'aanta noola shaqeynaya. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa guddiyada heerarkeeda kala duwan, shaqaalaha guddiga, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan. Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa ka warbixiyay heerarkii ay soo martay doorashadani, iyagoo ugu dambeyntii si diiran ugu mahadceliyay xubnihii ka shaqeynayay hirgelinta doorashada oo ay ugu horreeyeen guddida doorashooyinka. Kuraastii golaha shacabka ee gobollada Waqooyi Soomaaliland waxaana maanta inoo soo gabagaboobay oo qofkii ugu dambeeyey xildhibaanka ugu dambeeyey hadda lagu dooranayaa ay noqonaysaa 12 aqalka sare ahaa iyo golaha shacabka oo ahaa 46 isku darkoodu uu yahay 57. Marka hambalyaan leeyahay guddiga SEED ee doorashooyinka Soomaaliland, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horreeya taliyahooda Xijaar, taliya ku-xigeenka Kaniif, iyo waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahadceliyo taliyaha Cabdifataax oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Waxaana sidoo kale rabaa inaan mahadceliyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee hawsha ka qayb qaatay iyo akademiyadan booliiska ee sareeya guuto Jeneraal Kaahiye. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa maal farxadeed oo guul ah. Doorashadii xubnaha golaha shacabka ku matalaya Soomaaliland oo 46 xildhibaan ah, waxaan xasuustaa 12 November markii aynu bilownay iyo dadaalkii joogtada ahaa iyo garab istaagii aad samaysay sidii loo diyaarin lahaa in ay dhaqaaqaan doorashooyinka golaha shacabka dhammaan dowlad goboleedada ee heer federaal. Maanta guul ayaynu joognaa in chapterkii ama cutubkii ugu horreeyey aynu soo xidhnay oo uu kusoo gabagaboobay laga bilaabo 12 November iyo maanta ah 12 February. Waxa weeyaan 3 bilood iyo 12 cisho. Ilaahay idimkiisa dowlad goboleedyada kalena waa dardargelin doontaa hormuudka iyo kaalinta muhiimka oo aad ka joogtid, waa inay naga dhammaan doontaa doorasho guul ah oo dalka kasoo gabagabooda. Si kastaba ha ahaatee, mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka 12-naad ee Soomaaliya kasoo gelaya gobollada Waqooyi ee doorashadooda maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ayaa noqonaya deegaan doorashadii labaad ee lagu soo gabagabeeyey doorashada, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed dhowaan uu noqday midkii ugu horreeyay dhammaystiray guud ahaan xubnihii labada aqal kasoo gelayay deegaanada maamulkaasi. Idaar Usmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho.